madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa 8 bisha 2 2022 maanta waxa uu xafiiska qasriga madaxtooyada Soomaaliland kulan kula qaatay barasaabada iyo sidoo kale maayirada degmooyinka kala duwan ee dalka. Kulanka ayaa ahmiyaddiisa koowaad ay ahayd sidii xilligani loo dardargelin lahaa doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 13 May 2022 lagu wado inay ka qabsoonto dalka. Kulankan oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxda wasaaradda arrimaha gudaha Biixi oo kulanka daafuray ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay u diyaargarowga xilligani doorashooyinka soo socda, shuruudaha doorashooyinka sidii meel loo saari lahaa iyo sidii loo fulin lahaa shuruudaha doorashooyinka loo dhigay lamarkaasina lagu ilaaliyo. Biixi ayaa bilowgii hore waxa uu shaaciyey in qaranku gelayo doorashooyin oo dhaqaalaha iyo fikirkeeda u madax bannaan tahay markii ugu horreysay, markaasina sheegay si wada jir looga wada hawlgalo abuurista jawi ku habboon doorashooyinka. Shirkan maanta aan isugu nimid waa aad u muhiim u yahay. Waxay ahayd inta ay ansixinayaan guurtii aynu subsanayno. Waa shir taariikh ah. Wuxuu taariikh u yahay muddadii ka dambeysay doorashadii ugu horreysay dowladda hoose. Waxaanu galaynaa doorashadii ugu horreysay ee inagu aynu ismaamulayno. Tala ahaan iyo dhaqaale ahaan. Marka cadow badanna waynu leenahay oo xagaldaacin u baahan. Marka waa arrin taariikheed. Mas-uuliyadduna waxay saaran tahay intiin halkaa fadhida. Si aan u shaqaynayna waxay ku xiran tahay sharci qaarada inuu joogaano waa sharciga lagu heshiiyey. Waxaan idinku yeedhay marka hore inaanu isxusuusino, ka ballanno, isla fahamno saacaddan inuu ka shaqeeyo dal kasta uu shaqeynayo inuu sharciga la raacayo. Dalku imika marka doorasho la galay marxaladeedii ansaxay warqadii maalinta doorashada la qabanayo inuu ilaamiyey. Dalku wuxuu galay xaalad doorasho. Sharcigu wuxuu noo sheegayaa maalinta qofka mas-uulka ah ee doonaya inuu doorashada galo uu liiska keeno. Ka shaqo dowladu hayaa wuxuu dowladu ka hayaa ee kaambeynka gelayaana waqtiga uu soo rasaa garo shaqadii ka soo baxayo. Waa la tartamaya. Waxay nagu waajibaa haddii dowladu dhexanay inaanu ka ilaalino qofka doorashada gelaya wixii qaranka inuu ku isticmaalo qof kale. Makaanikii doorashada tartanka gelaya ama madaxweynaha ahaado ama mayor ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado mar hadduu doorashada gelayo wuxuu la simayaa walaalintiisa uu doorashada la gelayo. Isagoo aakhirin si aad uga sugnayn inuu ilaaliyo kiiska madaxda ka sarreysa inay ku ilaaliso. Waxay intaa inoo dheer dalka meelaha qaarkood dhibaatooyin gaara u jira oo u baahan in aad ugu taxadiro. Biixi oo hadalkiisa sii wata waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumadda dhexe ay ka go'an tahay sidii hantida qaranka ugu ilaalin lahayd in loo isticmaalo olayaasha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka maayirada sharaxayna ay ula sinaan lahaayeen musharixiinta kale. Dowladda koowaad mar haddii kale guri galayo dowladda dhexe saarantahay. Marka waxaa la rabaa dowladdii dhexe inay awoodi ninka murashaxaana aanay ku xadgudbin. Marka waxa weeye ninka murashaxa ahaa baarlamaanka hadduu yahay iyo hadduu yahay dowladdii hoose labada qodob tartamayaba laba xaq baa lagu leeyahay isaga in xaqiisa la ilaaliyo. Isaguna ninkii baa waxayey awood hayaa inuu awoodi qaranka marka uu sharax murashaxa yahay uu ula sinaado kuwa kale. Dowladda dhexe laga rabaa inay taa ku ilaaliso. Gobollada waxaa ka wakiilo barasaabada. Xilka weyn barasaabadu fuulaya hab socodka doorashooyinka maadaama ay golihii deegaan ku jiraan doorasho. Gabagabadii madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda kala guurka ee la gelayo xilligani doorashooyinka soo socda. Barasaabada gobollada ayuu sheegay inay mas-uuliyad ka noqon doonaan ilaalinta shuruucda doorashooyinka iyo dhowrista xuquuqda musharixiinta, isagoo ugu baaqay cid kasta oo hunguri ka haya inaysa soo sharaxda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka inay xil weyn iska saarto ilaalinta shuruucda doorashooyinka, amniga iyo wadajirka bulshada. Barasaabku wuxuu noqonayaa markaa ninka u madaxda inuu executive inuu arrinta fuliyo oo uu dadkii kale ilaaliyo oo wixii gardaran qabto oo kiina gardarayna u hiyo. Barasaabku waxaa looga baahan yahay inuu ku ilaaliyo in siyaasaddii komishanku wada doorashada ahayd raaco. Qofka mas-uuliyadaas ay saaranta waa isaga ee qaranka uga okeen. Isaga hoos yimaadaan booliiskii iyo ciidamadii
سو راعية الماما النج بدي كوميشن إلى قبلي دور سو راعي من غاش رحم حلك براهية إيه حبيها دروها هوس ودود رحم ترى إيه جا كم مسؤول أنت شوغان إسعه وتعضو هنتي قرنك وحاصل له جاري أوكر بنصير إياه برسام إياه تنورهم وإلى إيرانية مركو أول دعاء إنك هادو دعاء وعي تيسو جيتة لقى قبض ما تفسروا هذا هذا وشوفته آخرين إنه طلع كان بيك رجع حرجع كوجا إن بدل ما شوفته لكن أولين أول دي بيقول لي حياة ككوت السبعة يعني يعني أول دي بيقول لي حياة وين هذا قال وهذا شرح أنا ما يروى شركة أنا سوون بحوي إنه شرع يحسس إنه إنه كنت هذا قال حلو كان كوت شغيل وأنا قلت له حارض ورشة كل جاي معي نمك فرنشين هو قام يشري حاجة كبرت يشري أنا ربع هذا شو كاي داعي أنا وعقلي ما له راعي هذين الشابيني ودورشة لبا سصارن إنه هو الصغير هرو يشري شيء أنا قال لي سنو أول علينا إنه نسكت حسنو سنو أول شقينا نسكت حسنو إنه كده شنو رأيي نسوي شيء إنسان لو حسين هري عليه أو قلنا دروب توصل شايفته يسوق إنه جتنا واحد نسكت ابنه هاي أو شرعي جو حير كويني إنه قد ورا أي محل كسر يسمى خالد فانتاستيك تلفزيون كأريال هرقيسه.